And وأيضاً والسلام دمانتين جزاه الله خيرا ولا جزاه الله خيرا ولا له جهري هرلع في عنا رنتي أسمين وحيان ربنا كهله جلدون كليت وكهل لي قرن ماذا يدول لماذا أدنى وقول يا رادان أمرينا تي قرن ماذا سيد دبلو سوء لها عبد واحد نوح وكهل لي مدي دولة نمضي هنانكي هي أذها سيد الله صور بس الله مهم مدى إلا هذا لبدا نوى مهم أو سيدو قلدون ورحب كفر وحان إذين شاقة أرتا سيدان مصو قرشين وحبان وحان إله اسكسو أدي أكو حمود دا إني صفي عن نوغو قبل حارين أنا أدليست أنت أن قدري لها marka kuma noqonaayo waxyaalihii ay ka hadleen laakiin maskaxda ku hay jiha kale aan aadi doonaa insha Allah subhan rabbana inaan ka faa'iideysano arintan inaysan noqonin just dood oo wax la isaga intellectual exercise wax la dhigi jiray oo kale inaysan noqonin oo lagu kala dareerin laakiin waxaan rabaa inaan arimo oo xasaasi qaarkiin inaa u aragtin laga yaabo laakiin inaan ka hadlaan rabaa because waa nagu waajib بس مرحلة لغو جرورن هانتي ومرحلة كخطرسن تي استعمارك أدو كخطرسن بس استعمارك عدو قوال وذي يقيني هداد نورث جوكتي هداد ساوث جوكتي you knew who was the problem قوال وذي يقين فرطة لغو فيقي كري سيدر اللي استقع لي نوال لي يقين ما أنت لك مرحلة لغو جرو runti yani in dad yara wax og dadka intiisa badan khayrkaasi jecel yihiin qaarna qabiil ay ku buruursan yihiin qaarna jaga iska rabaan oo yani asbaabo badan ajir laakin hal jehel yani in laga mo wada sinna wadaniyadan ka hadla marka taasa marka waxay ka dhigeysa midan mid ka qatarsan tii hore u soo jirtay intaas markaan iraaho بريد حداس ان امين فبراير 8 ان كوبي لاب هورتا فبراير 8 الحمد لله اسبدل ادعي اسبدل كان واسدو ولالكي هور او شيغي ددك انتي سبدن اسبدلكا اشخاص اسبدلي سوني ويقانان ددك انتي سبدن ان لكن راهي وحي اسوا فجي اسبدل شخص ان وناك بدن كنا قانو اتليست انيغا شخصيا هدان اسكا هادلو صفي عن وناك بدن كو اقانو خير بدن كو اوغاهي إن أون نقضي نكلا الدورتة وما دحوي نم الله الدورتة كل جن ورياقنا أرنتاس وأنا تاجرني أنا كان إذا نور تاجر مقاركين وحد عكرتين هذا آخر السنة immediately إن مقال أن كنت تاجر أنا قري إن بش مركي هالربيع طبعا أنا مرينا أفر مع الموت كدي بمركي الله الدورتة محمد عبد الله فرماج وحكوسي وحكتي مرك إن دور الشدي أما selection ki uu sameeyay oo prime minister ka u doortay taas xogayr waan waa kaga ra'yi duwanaa dadka intooda badan aniga shakhsiga ma aqaan khair badanna waa ku maqlay isaga at least dad badan oo ka sheegay yani wanaag akhlaaqdiisa iyo sidoo dadka ula dhaqmay waxa soo dhan inay yihiin wax fiican qabiilna ujeedadeeda ma laakiin sidaan horeba idinku ugu afeeftay waxyaalahan taabanaya because qasdigeyga waa intaas sadiye warka igu kala go'ana markan su'aalaha kala qaadanayna insha Allah ku sii darsan doona ilaahay idinkiis marka markii la doortay oo ma la go'aamiyo prime minister ka noqonaayo maqaal kalaan ka qoray oo leeyahay bahashan waa khatar sidaan waxna u dhacdo ma aheyn in su'aalo badan la isweydiiyay ahad in fact waxaan soo jeediyay inuu madaxweynaha ka noqdo magacaabid oo magacaabay in ra'iisul wasaaraha intina akhrisan waaba akhrisan intaanan akhrinayna sabab waxaan uga gadhigayay qorsho kale oo naga xoog badanaa socdo yaa hadaanan indhaha istiriinin kuweena waxa ognaa wixii ku qasban yihiin inay hadlaan maanta hadii kale tabritmeel inay soo istaagaan ma dhihi karaan in asbaaba sababtaanan la aamus ama taasan la aamus anigaan idin hortaagan markaan maqaalka qoray
laba saddex qofood oo really aan qadirinayo afkaartoodii aaraadooda ayaa isoo wacay oo igu yiri waxaad sheegtay waa wax beena kuma jiro oo waa xaqad ka hadasha, laakiinse waqtiga aad go'aansatay inaad hadasho waqti fiican maaha. In politics waxaa la yidhaahaa waa bad timing, soo maa anigana boqolkiiba boqol aan ku raacsanah. Marka waxaan idiin sheegaa sababta oo timingkayga tan dadka waxa u muuqda uu ugaga duwanaan idiin sheegaa caawo. Marka January 14th, 2013 telefoonaa la ii soo diray anoo markaas dowladda mathalaayo oo u ah sidii horeba loo sheegay the special envoy Mareykanka fadhiya. Waxaa laygu yiri waxa soo socdo madaxweynihii iyo wafdi uu soo hogaaminayo oo waxay u soo socdaan Mareykanka si loo ictiraafo. Hadalkayga si fiican u dhageysta. We are internationally televised, adduunka oo dhanana haddana laga fiirsanaa, and I'm sure in madaxtooyadanana laga fiirsanaa. Marka waxaa la yiri madaxweynihii waxa soo socda wafdi uu soo hogaaminayo waxay u soo socdaan in nala ictiraaf. Maxaa waaye waxa la ictiraafaya iyo ana ictiraafaya goormaadna go'aankan gaarteen in la yimaado? Anaa markaas mas-uulka ah, anaana markaas straight point of contact-kii oo State Department-ka la diilgareynaya wax aan ka ogaana mar. Habeenkii marka ninkii soo wacan waxaan ihi war ma hubtaa? Ayuu yiri waa soo soconnaa, waxaan imaanaynaa bisha 15-keeda. Bisha 10-eed aan isocdo, January 10th, 2013, shan maalmood kadib aan soo soconaa. On the 14th aan imaanaynaa. Waxaan ihi 14th aan imaanine meeshaan wada hadal aan noo socda belberrita aan waco qolyihii meeshaan aan ogaada say wax u jiraan. Markaan phone call-kii wixii sameeyey State Department-ka xataa waxba kama oga. May maqasheen State Department-ka waxba kama oga. Marka su'aasha waxay tahay sidee ku dhacday madaxweynihii iyo wafdi uu hogaaminaa inay u soo socdaan waddanka, namely America, aan xataa State Department-kaba la socon? Because waddamada sida Soomaaliya oo kale waxaa loo sameeyey guerrilla diplomats, wax la yiraahdo. Guerrilla diplomatsna waa dad oo diplomacy moriyaan ewa oo howlihiisa meel kale ku soo dhameystay, yacni sharciga ma maro, meel nal ka shidan yahayna go'aan kuma gaaro. Si fiican ii dhageysta. Marka waxaan ihi haddaad imaanaysaan, I want you to understand, hadday arrintan dhab noqoto oo aad imaanaysaan, kolleyta waxunaa la idinka rabaa. Wuxuu yahayna aniga mas-uul kama noqon karo. Haddaad go'aansataan inaad imaadaan, waa risaan garayna, waa idinka fadhiisa. Habeenkii dooda kulul ay noo socotay markhaati, qof been sheegaya waxaa la yiri markhaati fog ama qof dhintay iyuu raadsada amaho, aniga markhaatigayga waa Doctor Cabdiwaaxid. Habeenkii madaxtooyadu dhex joogay as a good Samaritan oo na soo dhex galay markaan ihi waa risaan garayna, ayuu yiri sheekhu tartiibse bal aan wax ogaano labadaba beri sug. Marka waxaan ihi bahashaan meeshaanay kasoo uraysaa, I need to go. Dadkii maslaxiyuu ka mid ahaa waa kan Cabdiwaaxid oo ay hor fadhiya. Waa sugay ilaa ay ka yimaadaan. Maalmihii ay joogeen ay dhammaysteen, waa wada hadal intaas noo socdo. Waxaan ihi ictiraafka la idiin sheegaa waa masawir. Haddaad ictiraaf rabtaan in dowladdan la ictiraafsan yahay, in kale website-ka State Department-ka galo, fiiri maxaa ku qoran. Madaxweynaha Soomaaliya yaa waa, wasiiradaha maxay yihiin, kulli waa kuwada qoran yihiin. That's ictiraaf. Kan kale waa photo opportunity, wax la yiraa photo ah. Masawir aad iska qaadeen waay, wax ziyaaday kuu keenaysa ma leh. Waxaad ku bedelanaysid masawirka ayaa ka muhiimsan. Marka taas waay, marka taan isku khilaafay. Marka hadalkaygii horaan u soo noqona, maxaa i kiciyey oo iga hadal siiyey iyadoo bahashii ay bilow tahay? Well, sidii tii hore oo kale igu soo urtay ee tanna u uraysa may fahantay? Tii hore siday u uraysay ee tanna u uraysa. Marka aniga tan digniinay iga tahay, igama aha dadka inaan ka wada nixiyo iraa waxba meeshaan kama soo socdo, laakiin dadka inay foojignaadaan. Madaxweynahana sidoo kale
هدي أوسن هروح أوجين وأنا أوجي حضرت أنا مش أنا كله فقران أنا كله أنا وح أوجو مهم سنو حواي إن أنفهنه وزارة دا أرمها دي بد قرشينت خيراتك يا قبن دون سدح ذاس ما سدح لأميني كرين نقن دونان ما سدح بيرتي إبنيس you know selling the farm for drug addiction you know كميال يريرو دات كلاسيي إني قاتان وحو قضا محليرا بيرتي يردنو فامريك يكونو لذو أو سوق جينا موت مركا وحان كوض وحوا حديثاً إياه وحوقين كل يتعاون وشيقوهن انت أنا صومالنا وقت انت كلايتنا ومغلوعيس هدان تاس مركا الاسكجرين ودن كاس هدى باهيدة هيسو وابارتة كوابست وان ادعينينو ومالين كستانا دقال كجرو لابعتن إيه لحسنان دولة الآن انتاس إيه انكبضن عقصو بحدونت إلهي مكس I hope إنان قلدنا لكن كل يتأني واجبه قلتها يو انت اصنع اذين شاقه مارك محا حل نقوم كروه مدوا اذين شاقتي اهد ان وحك السلق فوجقنا تنلباد وحوا سياسة ده دادن استراتيجي اذيق وذنين غير كاقاوت قفكا كهرفة ديو استراتيجي وماشي اللي يمد هذا دينا ماشي كسعوني تيسا سعونيس at the end of the day تيسا لميل مارينا وين دعضا شراء الآذا habeen imaalan intii naga soo qayb gashay dawladdu waad ogtiin ma jiro wax la iska dhaxlay institutional memory isku dhiibay ma jirto kuwii hore dawladnimada uga soo shaqeynayo khibradda lahaa wax yaqiinay waa wada baxeen qaar dhintay iyo qaar oo mataqaana ka qoostay iyo qaaran la soo dhaweysanaynin iyo saasa loo badan yahay kuwii kale tan 4 sano joogay sanad uu joogay 6 bilood uu joogay information ku hayaa xataa qofka kale looma dhiibin looma pass garay markay tii hore dhacday maqaalan isagana ka qoray 2 weeks 2 weeks markay arintooda dhacday 19th of January waa resignay waa iska dhiibay xilkay waa markoo cirkaas maraayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud popularity-giisa imaris digniintana waxa waa those of you English ka akhriyana waxaad ku noqotaan maqaal la yiraaho door ending doormat politics doormat waa taqaan doormat politics doormat politics kiya socod maxaan ka dhaxlnay marka masuurkaas iyo imaatankaas oo gadaal laga soo gal dirishada laga soo gal in wadanka lagu leeyahay 6 bilyan dollar deena goorma la qaatay 6 bilyan 2 bilyan ee xogaa iyo kusuur aan u maleynayaa waagi dawladda maxamed siyaad barra la qaatay waa saddex jibaaranta 20 sano kadib sidii ay socotaa xisaabta kugu socota adiga waligi tuugsana interest kana waa kugu sii socda kuwan dalna kuway dalaan iyo kuway sii dalaan ma bixin karaan qasdigeygana marka maqaalkaas akhristo waxaad arkaysaa wuxuu ahaa wargudi farsamadaan yaqaan aqoontaan leh ha loo bixiyo deemankaana ay tahay ogaadaan khayraadkan dadka loo saxiixaa ha ogaadaan gorgortanka aan la tagi karno meesha maxay yihiin waxa soo dhana muhiim iyo xaliir maya anaga musawiran u soo socon musawir kitaas oo kale niman kisaas ka shaqeeyay igara la hada waxaan dareen waxaan u maleeynaa qaarkiin inaad yaani horana u maqlin qaarna inaad u danqataan xataa dhinac qabiilad ama magaciis waa ka xuma laakiin waxaan ugu jeedaa aniga ma aha mana la tartamin yaani mucaaradna ma ku ahan midkood oo tartamay madaxweynana ma taageerin ala fikr including maxamed abdullahi farmaajo inaan meel soo istaago ma dhihin inkaasa dadka kala dhaamo sababtan uga dheeraanayna waxa waa bahashaan inaan siyaasadeeyo ma rabin laakiin inaan xaqa ka hadlo waa rabin oo aan runtii yacni dadka soo hordhigo mashaakilka iyo dhibaatooyinka hor yaal markaas soomaaliya u taalaa siday wax u xallin lahayd iyinka marka waa soo gabagabeynaa waqtiga maxay yahay miya okay aan buufsii marka misaadhoon ku soo noqdaa okay en marka muhiimadda waxa ah saddexdaas wasaaradood sidaan idiin sheegay inuu ilaashado madaxweynaha cusub in midda kale tan reconciliation ka arrinkii ah horena waa uga hadalnay meeshan goobtan anagoo taaganan aan ka hadal midda kalena systemka in la bypass gareeyo walaalkeega dhaqso waxaan u kormaraa kuwa la sheegay points kan
system ke in la bypass gare macna hadaa i'timaad kaagu dhanba u yahay ama legitimacy ga aad haysato dhanba u yahay in oo xalana laga soo endorse gare ama aad tagtid oo kiitan adigu islaamaysan lagu soo masago intaas ba hadii uu yahay waxa ku yaani xalal ka dhigaay good luck because sidii ku dhamaanayso ogna fant sheekadaas waa aragnay magacyaduna isbeddelay meeshii ku dhamaanayso qaranima iyo waxa soo dhama jira saarka markuu dadka ka dego waxaad arkaysaa reality a ka hor imaanayso farmaajo naga wada iyadoo la leeyahdan waa soo aragnay midda kaleetana waxa waaye waxaa jiro guddigii weli in la magacaabo aniga waa qaba oo lagu noqdo diilskan ama heshiisyadan lagu soo galay mugdiga qolka mugdi lagu soo saxiixay noocay doonaan ha ahaado som oil waa one of them iyadaas keliya maah aniga waxaan qabaa weli deemanka in lagu noqdo wax kasta in lagu noqdo xaqaana u leenahay in la xisaabtamo sidee waxaan ku dhaceen yaa ogolaaday yaa ogaa in uu mataqaana ha inaan intaasoo dhan ogeyn marka last but not least waxaa jiro haddoo kale safaaradaa jiro anoon midna magacaabaynin oo lacagahooda waxa bixiyaan dowladahaas ay soomaaliya ku mathalaan mathalan qofa waxaa laga diray dowladda soomaaliya inuu mathalo country x yaanan qofna gardaraysan country x markuu tago country xa lacagtiisa bixiso marka ma qofkaas ma country x u shaqeeya mise soomaaliya u shaqeeya marka taas horta in la bedelo waaye automatically lacagaha ay ku deeqayaan waddanka waa inay tagaan wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibaddana soo ansixiso that creates checks and balances waxaa loo baahan yahay marka taas waa marka waxyaalahaas haddaysan isbedelin sheekada meeshay ku dhammaanaysa haddaan qori karnaa chapterkaas wa jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum.